Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Baantare iyo maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada oo ay weheliyeen qaar ka mid ah madaxweynada dowladda hoose ee degmada Berbera oo iskaashanaya ayaa subaxnimadii hore saaka waxay olole shaqo oo bac ururin ku qaadeen qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ku yaala magaalada Berbera, taasoo ay ku soo qabteen 70 kartoon oo baca, waxaana lagu gubay karatoontani goobta loo asteeyay lagu gubo qashinka iyo alaabooyinka dhacay. Ugu horeynbana waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Cabdi Cali oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose oo ka warbixiyay sida ay uga howlgaleen soo qabashada bacdani iyo guddoomiyaha golaha deegaanka oo nagala soo qayb galay saaka. Haddii aanu nahay xafiiska arrimaha bulshada, gaar ahaan waaxda fayadhowrka, farca fayadhowrka oo saaka halkan aan ku gubayno bacihii aan kasoo ururinay magaalada, sidii noognahay madaxweynaha qaranku uu mamnuucay in baco lagu isticmaalo dalka. Sidaa daraaddeed howlgal ballaadhan ayay ka gashay dowladda hoose ee degmada Berbera. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo hadalka iska dhowmaray duqa degmada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saar, waxaana yidhaahdeen marka marna ganaax baa ka soo hoyda oo dhaqaalaha ka soo gala degmada, marna dee waxaanu dabar jarnaa oo aanu ka shaqeynaa inaanay suurtagal ka noqonin dalkeenna ama degmadan aan xukunno aanay suurtagal ka noqonin si caadiya si public in loogu iibiyo ama loogu shaqeysto. Tuugay ku soo galaan si aan ka warqabno wasiir. Waxyaalaha cajaa'ibkee halkan aan doonayna inaan kaaga sheegnaa waxa weeye, kartoonkan aan gacanta ku hayaa waa kartoonka yar intaa la eeg, waxaa ku jira 2,000 xabo 70 iyo dheeraad bay nimanka gubaynaa kartoon, waa 140,000 oo mid. Waxaynu maanta halkan ku gubaynaa bicihii waaxda fayadhowrka ee shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera ay ka soo ururiyeen maalin keliya oo shalay ahayd degmada Berbera gudaheeda. Bacdani kontraband bay ku soo gashay magaalada, laakiin mar kasta wixii soo gala oo hawsha ku saabsan bacaha iyo waxyaabaha la midka ah, waax kasta oo ku shaqalaya way ka hawlgashaa. Waxayna isla shalay keliya ku guuleysteen waaxda fayadhowrka ee dowladda hoose inay soo qabtaan 70 kartoon oo ay bacdaasi ku jirto. Ugu dambeyna wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Baantare oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay tidhi horta Ilaahay baa mahadleh oo maanta runtii suukan keenay inagoo caafimaad qabna halkan. Aniga farxad gaara ii tahay markaan arko bahasha bacda oo runtii shaqo laga qabanayo oo qolada fayadhowrka maaragtay degmo kasta ahaatee ay shaqo ka qabanayaan. Laakiin shaqada waxaan filayaa inaanan arag weli meelay ku gubayaan degmooyinkii kale, laakiin degmadani maalin kasta sida ay u soo qabanayaan shalay waanu isdhaafnay, daraad waan arkayay, magaalada siday uga soo gurayaan waanu arkaynaa, dhinaca kale laga khasirayay loo goynayay buuga waanu aragnay. Taasoo kale waxay diilay ku gelinaysaa iyo farxad, waxay ku gelinaysaa in la qabanayo waxlaali wixii mamnuuc ahaa ee kootarbaana sida loola dagaalamayo weliba bacda oo halis inagu ah oo deegaankeennu ku ah oo inaga inagu ah oo inagu ah xanuuno fara badan aynu ognahay laga qaadayo, iyo sida ay caalamku maanta ula dagaalamayaanay u mamnuuceen, iyo sidaynu inaguna ula dagaalamayno, runtii aniga farxad gaaray maanta ii tahay. Waa Cabdirashiid Roobla Cadare, Universal TV, Berbera.